madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo guddoomiyaha shirkadda DP World ahna maareeyaha guud ee shirkadda Sultan Axmed bin Suleyman. Kulanka dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo guddoomiyaha shirkadda Dubai Port World Sultan Axmed bin Suleyman ayaa salka ku hayay dardargelinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shirkadda DP World looguna gogol xaaday furitaanka wejiga koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo dhammaaday dhowaanna la furi doono, iyadoo lagaga wada hadlay sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee dhismaha ballaarinta dekedda Berbera. Waxaana kulanka si gaara loogu lafaguray imkaaniyaadka ganacsi ee ku gadaaman isticmaalka dekedda Berbera sida marin ganacsiyeedka waddada Berbera Corridor ee xidhiidhisa dalalka Ethiopia iyo Soomaaliland ballaarinteeda, maadaama ay mari doonaan shixnada aad u tiro badan oo u socda dalka aynu jaarka nahay Ethiopia iyo dalalka dhaca bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay kulankan dhexmaray madaxweynaha Soomaaliland iyo guddoomiyaha shirkadda DP World casriyeynta iyo howl fududeynta kastamada Berbera iyo Togwajaale, alaabooyinka iskaga kala goosha dekedda Berbera iyo dalalka dhaca mandaqada Geeska Afrika, si xawliga ay ku baxaan uu u noqdo mid dhaqso badan oo suurto gelin kara horumarka la doonayo in la gaarsiiyo bulshooyinka ku dhaqan qaaradda Afrika si ay uga faa'iidaystaan. Kulankan dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda DP World Sultan Axmed bin Suleyman ayaa ku dhammaaday isfahan iyo is-afgarad, waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ku helinayay kulanka wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shiree, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Siciid Suli Maxamed, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Liibaan Yuusuf Cismaan, maareeyaha dekedaha Soomaaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, safiirka Soomaaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta Ambaston Munir Abusite, iyo xubno ka mid ah boodhka sare ee dekedda Berbera.